أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوقع سبتهاي مع السند كسو دوادة ورقة سبحانمي أعلن سيدة ميديا وصبحانمي خميسة خطبة حساسية أي نوصو سعودة فضلاً نلاتشوك حق حساسية الرئيس الوزاري هوري اي مشاركة كقاطة في الصومالية علي محمد قيدي ايا حالي قريقي ساكولان عشاء هايوغو سمية وزير عمر علي روبلي قدومي كوحيقين كحوقق ودينيين تحسين عرالي بقر عبدالله قيدي شدور قراد عقاي ايو حبنا كالي وحان الله شيقي ان كولان كودو اي كاقا هادلين حالة عكرن اي كجرتا في الصومالية اسلامر كاسيني فرماجا ايو اديكسان ايو كواسي ان اي وير يدلاعين حوقان كقادان رئيس الوزاري محمد حسين روبلي علي محمد قيدي او لوود اوقياين افرتيسون الله صو دافاي وفي الصومالية كو حيرين يا اسلامر كاسينو قنير او كاقاتو ايا مركز تاوحا ليرا هذا حبل وير رئيس الوزاري هوري صوماليا علي محمد قيدي يحبناها كولانكا كالاقيب قليا ايا رئيس الوزاري روبلي كو ايدي ينو رادين ايو اوود كديراد اهي تيلا سيي اي امنiga دورشرا ايو مامول كيدا ايو ان اوفولين ايو دانها معارد كفيلا صوماليا كسو هرجيدو الى حق اوغان لهاي او كولانكاسي كاقيب قليا ايا شاقي ان وجيغ اللواد اي شركة حالي لغو قبطو مركلة قريغة وزير عمر علي روبلي لغو نهشيي ان لو تاقر رئيس الوزارة محمد حسين روبلي اسلام مركاسين لو هنجبو سيكستوها اهاتي بيه كمسو عبايان هدي اي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي او تاقان مادام او فرماجة صود ريق عن سار حوقن اي لليهين دمان شخصيات كولان كيشي ايا احساحي بدا مدهوينا وقتي كدعي محمد عبدالله فرماجي افرتي سنة اي اقودن بيسي الا يهدنا قار كود waxay garab taageeyeen fil Soomaaliya oo qorto kula jirto mowjado siyaasadeed oo culus oo ka dhashay keyska Grand Tahliil iyo khilaafka ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble iyo fil Soomaaliya si kastaba ha ahaatee shalay taariikh ayaa dhacday doorashadii gobolada Waqooyi isla markaasina waxaa si buuxda loo aqoonsaday in ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble uu gabi ahaanba la wareegay hoggaaminta dalka Soomaaliyeed جديدة كل الدول دورة شوينكا بوهر رأيو بدون كحينكا موليد كسوقيت قلياشا بهذا الميديا دمانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله مانت إله أيام الله وفرصة إيسيي إنان كسوقيت قلو دورة شادي سومالي لان أقل كساري هذا الجيدين تيدر رنتي qofka Soomaali ah meel kasta uu joogo gudaha dibad arintan fursad ayay u tahay waxayna calaamad u tahay hannaanka doorashada oo cadeynayso in uu dalku aaday doorasho insha Allah markay noo dhamaato doorashada aqalka sare aan rajaynayno inuu nagu soo dhamaato isbuucan gudahiisa luguma kala kacayo waxa hor loo sii galaya doorashada aqalka sare insha Allah den aqalka hoose ayaa toos loo sii galaya markay naga dhamaato doorashada aqalka sare markay naga dhamaato waxa toos loo sii galaya doorashada aqalka hoose insha Allah en waxaan farayaa dhamaan gudiyada doorashooyinka gudiga wax dooranaya odayaasha musharaxiinta in la ilaaliyo hufnaanta doorashada in la ilaaliyo cadaaladda doorashada saal la socotiin gobolada Waqooyi Soomaaliland waxay caan ku tahay doorasho hufnaan iyo cadaalad ah saa darteed indhaha ay shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan ayay idinku hayaan marka waxaan rabaa inay noqoto doorasho lagu dayan karo taariikhda gasho dib loo soo xasuusto oo qof kasto meel kasto uu joogo ka hadlo cadaalad iyo hufnaanteeda sidee ku dhacday odayaasha waxaan iyagana leeyahay waad ku mahadsantihiin dadaalkiina kartidiina waxaan idinka rabaa cadaalad dhammaanteen cadaalad aanu deeqdo maanta Soomaali kaliya idinma eegaysaa الله سبحانه وتعالى ايا اذن ايغيا مركه وحا اذن لا يحي عودا قفكي هوينا ايو واقرو هوينا لما يقانو عدالتها الذي كربا قف كسته حساب حسابتمو ان اي سويسو ما لو حساب حسابتمو
dhamaanteena taasana wada daawado een waxaan kala rabaa inaan halkan baaq uga diro saaxiibaday dowlad goboleedyada oo aan rabo inaan u sheego inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan aqalka hoose sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan kala rabaa inaan xasuusiyo 8 kursi ee ku hartay dowlad goboleedyada 4 Jubaland 2 Galmudug iyo 2 Hirshabeelle sida ugu dhaqsiyaha badan ee aqalka sare inuu soo gudbiyaan una soo gabagabeeyaan sababtan taa u leeyahay wax kale ma ahan Soomaaliland aqalkeeda sare markuu dhamaado insha Allah waxaan rabaa taariikhda inay gasho in la isugu yeero dhamaan xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya si ay u sameystaan gudoonkoodii iyo nidaamkoodii saasna ay Soomaaliya u yeelato hay'addii ugu horreysay ee dastuuri ah dalkan uu yeesho madax lagu soo hagaago oo anigana ila xisaabtamo anigana aan la xisaabtamo haddana intaa ka gudbo xaaladda dalka alxamdulillaah maanta meel fiican ayuu marayaa doorashan ku jirnaa carabiilka isugu dhow khilaafaad oo iska yimaadaan laakiin wax weyn ma ahan wax weyn yaa loo qaadanin wax kasta waxa ka muhiimsan xasiloonida dalka nabadgelyada wada noolaanshaha shacabka soomaaliyeed waxaan farayaa inay ilaaliyaan xasiloonida cadowga shabaabna uusan ka faa'iidaysanin waxa tuhmada abuurayo ama qalqalka abuurayo ama escalationka sameynayo oo xagga siyaasadda ah wax weyn oo siyaasadda la isku hayo maba jirto shacabka soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa inaan markasta u taaganahay cadaaladda dhammaanteen cadaalad ayaana deeqdo walaashay gabadheenni igraan tahliil cadaalad way helaysaa kuwii dhibka u geystayna ama maanta aan helno ama berri aan helno insha allah gacanta shacabka soomaaliyeed way soo geli doonaan waana lala xisaabtamayaa hadduu ilaahay raali ka noqdo laakiin qalbigeenna khayr u sheega hawsha waa lagu daba jiraa maxkamaddii milatariga ayaa loo xil saaray go'aankeeda ayaan sugaynaa dhammaan howlaheedana inay wadato ayaan rajaynayaa horena waa u faray haddana waa farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay howlaheeda u bilowdaan cadaaladdaas ayaana wada deeqdo waxaa idin leeyahay insha allah doorashada waa noo muhiim ka xukuumad ahaan aniga waxaa muhiimadda koowaad ii ah doorashada marka koowaad marka labaad doorashada marka saddexaadna doorashada sababtoo ah khilaaf kasto iyo isqabsi kasto wuxuu dhammaanayaa markay doorashadan noo hagaagto wixii jira cakaaro imaanayaan insha allah doorashadaasa la isugu yimaado doorashadaas ayaa lagu kala baxayaa nidaam cusub ku helaynaa annagana ku calulfiyoobaynaynaa waddankana horu qoriskii dhiiggii hore ugu gudbayaa insha allah doorashadaas aan ahmiyadda iyo muhiimadda koowaad aan siino wabillaahi towfiiq aada yow mahadsantiin waana noo furan tahay khudbadaha shirka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu fadlan haddii aad ka qayb qaadanaysid ra'yiga calan sida meediya ee ku aadan khilaafka ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa lagaaga baahan yahay in aragtidaada aad ku soo koobtid 3 daqiiqo oo keliya mar haddii ay ka bataan waynagu adag tahay inaan qaadanno ku bilow calan sida meediya magacaaga iyo halka aad joogtid waad ku mahadsantihiin sida sharafta leh aad ugu soo qayb qaadataan ra'yiga dadweynaha ee warbaahinta calan sida meediya inta aan ka gaarno mar kasta waan soo daynaynaa inta aan soo dayninne waxaan isku dayaynaa in mar kale aan ku soo qaadanno barnaamijyadeena aad ayaad u mahadsantihiin walaalaha ku tixan calan sida meediya fadlan nala joog